أنا ماشي واتاقي وأركة ولاشي تن أغوريسي ميمونت نفا كجرتة ونف نفسنيسي حدا مرك مدانا نف كجرتة أقاتو استالك ديك فيرا جي ديك فير روح بإيه قوي سوي قادة ميتك وي حرام ماشي إيه ديجان رابع إيضاء إنا لله وإنا إليه راجعون حافظا وحافظي أي كبحين سدح هويو oo lagu dilay degmada Daynila ee gobolka Banaadir saddexdaas ayaa waxa lagu kala magacaabi jiray Fartuun Xasan, Maymuun Xasan iyo Faadumo Sheekh Noor waxa ay ka tageen tiro 12 caruur ah kuwaasi oo dhamaantooda lagu soo kulmiyay gurigan aad u jeedaan sidoo kale gurigan waxa ku sugan laba caruur ah oo sidoo kale hooyadood hore loo dilay isla markaana hooyo u ahayd laba gabar oo ka mid ahayd gabdhihii lagu dilay degmada Daynila ee gobolka Banaadir Maqtuub Cabdul Qadir Umar oo ku magac dheer Saariyo iyo Aamina Xasan Xuseen waxa garbahooda ka baxay saddex gabdhood oo nolosha qoyskooda muhiim u ahaa waxay ahaayeen kuwa ka tilmaaman qoyska Fartuun Xasan Xuseen Maymuun Xasan Xuseen iyo Faadumo Sheekh Noor waxa ay subax waliba u kali jireen maareynta nolosha 12 caruur ah oo ay ifka kaga tageen Maqtuub waxa uu waayay Fartuun iyo Maymuun oo ay isku hooyo ahaayeen iyo Faadumo oo ahayd xaaskiisa laba anay dhasheen midda laba midda kalena ana qaba xaaskigeed labadoodeena markaa hore la dilay waxaan lagu dilay meel isgoos ah oo bajaajada laga raaco marka kadibna taleefan la isoo diray gabdhii oo meeda la isheeyay meeshii markaa tagay xaqiiqay naqatay inay gabdhii meesh ku dhinteen marka wax kale oo hadda anay aan culays aan ka dareemay ilmihii ay ka tageen ilmihii oo ahoonta ah haddana waxaaba ka sii daran mid ka mid gabdhaha ee aabooda hadda ka hor sanad saas camal loo dilay agoon ay bahaysatay marka nin kale guursatay laba cunay oo dhashay haddana uu reeb u lahayd ninka iyadoo agoon hayso oo aabihii hore u dhintay aadana abartiisii dhamatay marka anigana waxaa igu jiray meesha saddex cunug oo agoon ah haddana igu jiraan mid kale oo labaad oo aniga dhalatay shan cunuga ayadana ka tagtay oo iyadana oo isku xigxigaan oo yaryar ah marka dad isku xoogsatana way ahaayeen oo iska shaqeysto marka wixii loo dilayna ma sheegi karo marka saas darteed anigana hadda waa soo aasnay gabadhii aan aqaba reerkooda igala wareegeen ilaa labadii kale dadka shacabka ay la duugeen saasay macnaha arrintii uu dhamaatay kadib dilkii saddexda gabdhood siduu noqday dareenka qoyska aan walaal markii kooma aaminsanay markaas kadib walaalkay waxaan dhahay arrinta saal sheego dumaashida koo waxaan arrinta saal sheego wac ani hadda waxay dhahay markay wac ay igu soo walaalkay waxaan dhahay arrinta sheego maxaa waxba ka jiraan run waaye ilaa uu naxariisto walaa naxtin aad weyn waa walaa wax loo qabo karo qofka di qofka maanta Fartuun waa dhimato mayno waa dhimato Faadumo waa dhimato qofka dhahay waxay ku leedahay shal yaan ugu dambeysay goorme qof dadka qof dhan way isku naxeen waxay qabteen wax kale kala ka si waayeen walaa shaakadaad iyo shal miskee dambeysay Badar isla cunna saddexdooda shal isku la cunna Badar xaal maqribka kala soo tagna alxamdulillah ila dibkan alxamdulillah dheena maxaa kala u qaba karnaa Aamina Xasan Xuseen hadda waxa ay gurigeeda ku haysaa 14 caruur ah oo 9 sano jir u weyntahay hal sano jirna u yar yahay wax kala sameeyay mal hadda caruurtu waxay haystaan mal horta ay ka u shaqeysanaa xoogood wixii ilaa u soo kabaysiisanaaya wax kala hadan ilaa qaba ilaa garabkood gala waxa ugu weyn gabadh kale waxa ugu weyn 7 jir gabadh kale 9 jir oo hadan ka jaban tahay inta sawan waxa ugu yar hal sano 3 bilood iyo 2 sano labada gabdhood mid kale tan hal sano iyo 5 bilood iyo waxa ugu weyn ayadan 4 jir ugu weyn gabadha kale dumashay alxamdulillah waxay qabaan helayaan cunayaan dacda walbo dacda kala xanuun badan shaqadooda dadkan nadaafada iska ahaayeen oo nadaafada shirkada iyo meelaha wax ka shaqeeyo wasaaradda waxaas ay nadaafad ka ahaayeen ayay iskarnaad aan ku ogeyn walaalay iyo wax hadda maanta dhibaato iyo dagaal midna ma ku ogeyn aniga intaas aan ka warhayaa oo kaliya Maqtuub iyo Aamina haatan waxa ay dusha u riteen hagida nolosha 14 caruur ah
oo laba kamid ah hooyadood ay hore uga dhimatay kadib markii nin ku hubaysan Toorey uu ku dilay degmada Afgooye. Maqtuub ayaa wali waxa ku taagan maskaxdiisa dilkii loo geystay hooyadiis oo hore loogu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose, balse waxa xaalku uu ka sii daray kadib markii laba kamid ah walaalihiis iyo xaaskiis ay dileen dablay hubaysan. Waxay joogtay Afgooye meel beer dhexdeeda, dagaalna meesha ma ku jirin. Waxna ay macnaha meesha wayna soognayd maalin oo Khamiis ay soontaa, iyadoo Khamiis inta 9 saac camal hadalkii ani ayda telefoon ku wada sheekaysanay hadalka kadibna waxaa la ii soo sheegay geerideeda. Markaa meesha tagayna waxaan ku arkay hooyaday oo Toorey dhowr Toorey lagu dhuftay dilwadareedkaasa marka sanadaha noogu soo naqnaqanaya. Mana qaan sababteedan. Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.